ciidamada amaanka gaar ahaan kuwa loogu magacdaray ciiltire oo uu horkacay ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliisa militare ee xugga dalka Soomaaliyeed oo si wada jir ah isku kaashanaya ayaa howlgal ka sameeyay saacadihii ina weedaartay duleedka magaalada Muqdisho kuwaas oo ugu dambeyn ku baritaaray goob si rasmi ah looga soo garay madaafiic barqanimadii maanta qaybtooda ku dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ciidamada ayaa durbadiiba gaaray goobta sida rasmiga ah looga soo gana madaafiicda inta badan ku dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxana ay sheegeen in qaybtooda ay halka ku arkeen haraadigii madaafiicda laga soo ganay goobtaasi ee lagu magacaabo Fooriyo ee ka tirsan deegaanka Kirisbaalley ee duleedka Muqdisho afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiq Cali Doodisho ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkaasi ciidamada ay ku guuleysteen kuna gaareen goobta sida rasmiga ah looga soo gana madaafiicda inta badan ku dhaca degmooyinka magaalada Muqdisho ciidanka ay dadna wasugada iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliska militaare ee xugga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda ayaa howlgallo si joogto ah ciidanka ay wadeen in dhawaale ah ayaa iyadoo laga duuliyay howlgalladaas maanta ee 25 Juun 2023 abaar 5:30 ayaa magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku soo dhacay cadad hoobiye ah kuwaas oo la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwa ay qabaarish ugu talagashay inay ku dhibaateeyso dadka shacabka ah hase yeeshee ciidamada ammaanka oo awalba u feejignaa inay sugaan amniga badqabka caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed maadaama ay nagu soo fool leeyihiin munaasabadda Ciid al-Adha iyo asbuucii xurriyadda oo ciidanka howlgal joogta ay ku jireen ayay ciidanku ku baxeen meeshii ay ka soo dhaceen hoobiyashaasi waxa gacanta lagu soo dhigay qayb ka mid ah haraadigii hoobiyaha oo aan wali qarxin oo ay qawaarish ugu talagaleen ay ku dhibaateeyaan dad shacab ah waxba ka galabsanin ayaa ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen baalootooyin ama miro hoobiya ah oo aan wali qarxin agabkii kaleeto improvised ah ama kuwa la farsameeyo loogu talagalay in lagu qarxiyo hoobiyashaas gacanta lagu soo dhigay walow dhagar qabayaashii hoobiyashaas tuuray iyagana lagu raajoogo biitnillaahi albaari cadaaladda nuur keen doona wala soo qaban doona howlgalladuna si joogto ay u sii socon doonaan waxa kale oo xusid mudan in maanta gurigii ama deegaankii goobtii laga soo tuuro hoobiyaha oo ay qawaarishta u diyaarisay inay u isticmaasho goob ay dadka shacabka ka ku dhibaateeyso ayaa ciidamada ammaanku haatan ku sugan yihiin waxaan rajaynayaa in dawladdu ay la wareegto ilaa iyo inta maxay ahayd ay saacad gacanta loogu dhigay dadkii falkaas ku lugta lahaa Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho